ku xidno badda cas 24 TV xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac oo maanta si wada jir ah ula hadlay saxaafadda madaxa banaan ayaa waxa ay ka hadleen xanuun fara badan ku haya magaalada loo yaacdo iyo qaar ka mid ah deegaanada oo ismaada degmada Seylac oo isagu marba marka ka dambeysaba ay isu soo tarayso dadka uu ku dhacayo xanuunkaasi iyagoona baaq u diray wasaaradda caafimaadka in tallaabada loo baahan yahay ay ka qaado inta uuna faraha ka bixin xanuunkaasi ayaa waxa ay ka hadleen arrin ay ugu hadlayeen badan yihiin dadka ku dhaqan degmada Seylac oo ku saabsan kalluumeysiga maadaama ay dadka ku dhaqan degmada Seylac ay intooda badan ay ku nool yihiin dikadda degmada Seylac oo iyadu muddaba ay xayirnay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen caqabada ka taagan kalluumeysiga degmada Seylac iyagoona sheegay in laga doonayo degmada Seylac canshuur aanan laga qaadin deegaanada inteeda kale waxayna halkaasi ku soo bandhigeen juwan looga soo jaray kalluumeysatada dhowr toddobaad ka hor magaalada Birbira kaasi oo halka tan loogu canshuuray $200 halka magaalada Seylacna laga doonayo in lagu canshuuro $1,000 waxayna halkaasi ku soo bandhigeen juwankii loo jaray kalluumeysatadana hadda laga doonayo inay bixiyaan iyagoona ugu baaqay wasiirka kalluumeysiga iyo sidoo kale agaasimaha kalluumeysiga inay ka qaadaan xayiraadda ay saareen degmada Seylac kaasi oo ku saabsan cashuurta intaa la'eg ee dul dhigeen isla markaasna ay u dhaxayso cadadka intaa la'eg iyagoona sidoo kale ugu baaqay inay guud ahaanba ay xal waarag ay ka gaaraan qaabka canshuurta kalluumeysiga oo in muddo ahba jahwareersanaa waa sida ay hadalka u dhigeen iyagoo arrimahaasi ka hadleena waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida tan mid degmada Seylac u gaara laba qodob oo u gaara degmada Seylac oo in hoos loo eego aan doonino mid waxa weeyaan wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda waxay soo saartay wareegto ayaa la leeyahay wasaaradda maaliyadda looga ku raacday baa la leeyahay sida la sheegayo waan haynaa imika warqadihii jubankii la jaray waan haynaa sagaal iyo labaatankii bishii jubankii la jaray berbere laga gooyay baan haynaa wareegtadaasina way ka horreysay baa la leeyahay oo ah wareegtadaas oo ah kiilooga kalluunka ah in lagu dhifto zero point five imikana waxaa la yidhi $1 lagu dhifto degmada Seylac bayna taasi gaar u tahay dalka ma laba dowladood baa haysta mana dowlad keliya haysta mid baan leeyahay horta hore waxa weeyaan taasi waxa weeyaan degmada hal la xidho degmada dadmooyinka kalena ha shaqeeyaan laba dowladood baa malaha haystaan u filaya hadaan u saan isleh kuma ogi laakiin taasi waa inuu madaxweynuhu iyo wasaaradihiisu inay hoos u eegaan ta kale halka kaga hadlaya labaad waxa weeyaan xanuun waxaa jira la yidhaahdo fududiye oo ku dhacay ka yimid marka hore kabacdina dadka loo yacdo maanta dadka u jiifaan la leeyahay sodon kor bay u dhaxeen intaad siigta MCH ko keliya waxa weeyaan taasina waxaan leeyahay hay-adaha dawliga ee caawinta caafimaadku ugu horeyso ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku iyo hay-adaha caalamiga ah ee gargaara muxuu ahaa caafimaadka ayaan doonayaa inay si gulma degdeg ah inaga soo gaaro dadka maantana waxaa lagu soo rogay cashuur aanay dadku daadi karin tutaasoo ah in kukii kilo ee kalluunka loo yaqaano fresh fishka calaa kilo $1 la yidhaahdo bixiya runi waa nasiib darro $1 magaalada Seylac waxaan u malaynayaa kiilooga $1 baa laga siiyaa anaga oo $1 baa kalluumeysatada markay badda kala soo baxaan laga siiya marka doontiis rusad soo doonatay ee baddu way furan tahay la yidhi ee timaada la yidhaah $1 bixi runi waa waxaan dadka bilaadanka qaadi karin baddu way xidhan tahay iyo way furan tahay wax ka dhexeeya ma jirto inta kale waxaan jubnad way noo dhibeen oo nala warno golaha deegaankaan aragno soo eegay waxay yidhaahdeen waa kuwa jubnadii imika berbera toddobaadkan naga soo jaray waa $230 anaga adiguna $1,200 doonaysiine dama laba dowladood baa tidbiida dowlad keliya tahay oo waxaa la yaaba walla wasiirka maaliyadda iyo wasaare iyo wasiirka kalluumeysiga iyo agaasimaha kalluumeysiga weliba agaasimuhu aanu uu ka soo jeedan goboladan awoodal iyo sanad
waxaan leenahay waa baldib isugu noqda wixii ummadda u dana wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana وعلي أحمد ديري علي دغدرول وركب بضع تي في مقال لدى زيلاع